سياسدة إيو مامولك عركة بارتلوغة بحضولك لغانا قلو فقاقة وحالي راهدا خاتك كارمن وحينوغة دولك وجرتا كلية بقول كيلومتر مركلوغة يغو مرايدها كونك بقول كيلومتر وامير داقح لطوري للاقارو وإسك مقدشي جوهر مسافة دا حيسا سينسيحنا دا يا بارتاكو استيه إني تايو حدود دلوغة بحضولك وجوغ marka la gaaro aysan diyaaradaha caadiga ah ku dooli karin wax walba oo ku socdaalaya wixii halka ka shisheeya wixii u baahan yihiin nidaam gamid aan ku tiirsanayn riixitaanka uu dhaliyo jawiga dhulka ee ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan si ka fududaan kuugu sheego waa barta ay xeerarka fiisikiska ee maamula duulitaanka walxaha uu isbeddel ku yimaado ciyaar cusubna ay u bilaabato duulayaasha dhanka kale khadka kaarman waa halka ay ku dhamaadaan xeerarka dawliga ah ee lagu maamulo dhulka majro dal hawadiisa sar u haysta meel ka baxsan khadka kaarman waxaana loo maamulaa si u dhow sida loo maamulo biyaha caalamiga ah qaramada midoobay waxay u aqoonsan tahay sohodinta fagaaga waxaa dhici karta inaad maqashay maareeya hay-adda duulista rayidka dowladda soomaaliya oo tibaaxaya in maamulka hawada soomaaliya uu si buuxda gacanta ugu jiro dowladda federaalka soomaaliya wuxuu samaysay project lira ekeo project for somalia oo in shaqaalaha soomaaliyeed dib loo soo celiyo in dad ajaneeb ah lagu daro dan meeshaas ay ka timaado in hawadi soomaaliyeed dib loo hawlgeliyo laakiin maamulka uu maareeyuhu noo sheego wuxuu ku egyahay marka 100 kilometir si joog ah looga baxo oogada aqalka madaxweynaha dalku ka degan yahay muqdisho wixii ka dambeeya 100 kilometir oo ah marka la gaaro khadka kaarman xayndaabka sharci ee uu weyn ee lagu maamulo waa heshiiska loo yaqaano Outer Space Treaty OST ama heshiiska hawada sare ee la meelmariyay sanadkii 1976 waa heshiis sida midka lagu maamulo badaha ee UNCLOS sameynayo gundhigyo ku aadan mabaadi'da guud ee lagu maamulayo arrimaha fagaaga heshiisku wuxuu tibaaxayaa in fagaagu yahay dan guud oo ay tahay in basharka oo dhan looga faa'iideeyo sidoo kale waxaa jira xeerar kale oo caalami ah oo ka hoosamaysmay OST kuwaasoo quseeya bara gaar ah oo ka mid ah walxa cereedyada fagaaga dhex dabaasha sida heshiiska dayaxa Moon Agreement ee la saxiixay sanadkii 1977 loogana gol lahaa in lagu maamulo sahminta iyo ka faa'iidaysiga dayaxa si la mid ah xeerarka caalamiga ah ee badaha ee mamnuuca militariyeynta goobaha qaarkood sida Antarctica heshiisyada fagaagu waxay reebaan in hawada sare loo qaado hubka nukliyeerka waxayna ku koobaan adeegsiga dayaxa iyo walxa cereedyada kale ujeedooyin nabadeed sanadaha nabe oo mashaariicda sahminta fagaagu gaareen heer aad u sarreeya iyadoo ay si weyn ugu soo biireen ganacsiyo gaar loo leeyahay oo ka madax bannaan dowladaha isla markaana la saadaalinayo koror intan aad uga sii badan ayaa waxaa sidoo kale xawli ku soconaya dejinta xeerarka iyo siyaasadaha quseeya arrimaha maamulka hawada sare iyo iskaashiga ay yeelanayaan dalalka iyo guud ahaan saamilayda arrimaha fagaaga.